laga bilaabo maanta oo tirsi taariikheedka miilaadiga ay ku asteysan tahay 3 Luulyo sanadda 2022-ka. Taliska ilaalada nabadgelyada wadooyinka waxa uu mamnuucay kala wareejintii nootaayooyinka Muqdisho ay ku sameyn jireen gaadiidka la kala iibsado, waxaana taliyaha ilaalada wadooyinka Soomaaliya General Bishaar Abshir Geedi uu sheegay in ciddii aan u hoggaansamin amarkan ay qaadi doonto mas-uuliyadda dhibaatada amni ee lagu geysto gaadiidkaas. Si gaar ah ayuuna u sheegay in mas-uuliyadda uu qaadanayo cidda iska iibisa gaariga ee nootaayo ku kala wareegsiga ku koobtay howsha kala iibsiga gaariga. Baabuur aad soo gadatay, buuggii aad u samaysatay, laysinkii aad u samaysatay, shuruucdiisi aad dhammaystirtay, waad u baahatay inaad gadataa rabtaa. Halkan waxaan kala hadlayaa baabuurka madka markaad gadanayso waa inaad soo martaa, maahan nootaayooyinkana waa u sheega inaan inta gaarigii kaxeeyo nootaayo geeyo warqad ay noo kala qorto baabuurkii inuu kaa wareegay sax maahan, kaama wareegin. Qofka gaariga uu ku wareegana gaari kuma wareegin. Weli waxaa iskale qofkii gaarigaas aad ka wareegsatay oo nootaada uga wareegsatay. Haddaadan buuggaanu wuxuu leeyahay 20 bog uu leeyahay, 18 bog. Waxaa loo sameeyey 18 bog, 1 bog oo kamid aha magaca uu ku qoray. Waxaa bajet kale loo qoray in baabuurka nootaayada markii warqadda aad ka soo qaato nootaayadu ay wasaaradda iyo fiil taraafik kula hadasho warqaddaas oo iska soo gudbisay tiraahda aada xarumaha dowladda oo mas-uuliyaddan iskale. Baabuurkaas beytkan adoo ku qoran ayaa wasaaradda gaadiidku mar labaad beytkan kuugu soo wareejinay labaad magacaaga laashaa gaaray. Bal ogow, haddana dhinac kale waxay cilaaqaad la yeelanaysaa abni darrada. Haddii baabuurkii shal aa iska gaday oo nootaaye aa ku wareejisay oo aadan wasaaradda gaadiidka soo marsiin oo daatada wasaaradda aan la marsiin, haddii abni darra ka timaado waxay ku dhammaanaysaa qofkii iska gaday oo dhammaystiri waayey sharcigaas iyo nidaamkaas. Gaadiidka jooga magaalada Muqdisho daatay noogu jira tiro yaraa dhiman, fish traffic-na waa haysataa, wasaaradda gaadiidkuna waa haysataa. Billaahi calaykum, shacabka waxaan ku codsanaynaa iyo mas-uuliyiinta dalka dhammaan cid kasta magac iyo mansabka ay wadato waa in loo soo istaago, in sharciga la wada ilaaliyo, nidaamkana lagu wada shaqeeyo, loona hoggaansamo dhammaan wax alla waxa ciidanka nabadgelyada wadooyinka inay ka shaqeeyaan ay rabaan. Taliska nabadgelyada wadooyinka ayaa waday muddooyinkii dambe tallaabooyin wax ka beddel loogu sameynayo hannaankii shaqo, taasi oo ah go'aan ka taliyaha cusub ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka General Bishaar Abshir Geedi oo magacaaban muddo ku siman 30 maalmood. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.